wafdigan oo ay hoggaaminayaan wasiirada wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta socdaal ku soo gaaray degmada Wajaale ee gobolka Gabeley. Ujeedka socdaalka wafdigani ayaa ahaa soo indho-indheynta dhulka loo qorsheeyay in ay marto waddada weyn ee isku xidhaysa Wajaale iyo Berbera ee Berbera Coridor. Wafdigan wasiirada ah ayaa kulan qaatay muddo saacada ah la yeeshay maamulka degmada iyo ka gobolka ee degmadaasi Wajaale. Kulankani oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha degmada Wajaale iyo barasaabka gobolka Gabeley iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo weliba ganacsiga, waxaana yidhaahdeen kolay seenu ka warqabno dekadii Soomaaliland oo dhismaheedii dhammaaday iyo waddadii oo meel gabagaba a maraysa iyo Wajaale oo ah iyadna meesha saddexaad ee xidhiidhinaysa unbay u socdeen arrinkii koridoorka iyo inay informationkii iyo daraasaadkii halkii uu baybaasku ka tallaabayey iyo inay eegaan asa technical ahaan ay u yimaadeen in ay dhadhowdahay waddadii Berbera koridoor si loo dedejiyo wax kasta oo ay u baahan tahay maadaama ay noqonayso degmada Togo Jaale xudunta ugu muhiimsan ee Berbera koridoor. Maadaama ay noqonayso xudunta ugu muhiimsan, annagu waxaanu idin leenahay soo dhowaada wax kasta oo nagu xidhan gobol ahaan iyo degmo ahaan waxaanu nahay diyaar. Marka sababta arrimani waxa weye inaan isla eegno, aan isla daraasayno, aan moogtahay wax ka qabadkeedii aan bilowno arrimaha muhiimka ee ku xidhan Wajaale. Waxaa ka mid ah sida horeyba loo sheegay magaalada dariiqa dhex maraay aada buu dayiq u yahay. Taan filaynina waxa weeye boqolaal gaari inay baarintii maraan marka uu bilaabo moogtahay baabashtariga jidkii ay furmaan moogtahay boorkuba. Maanta oo arbaca oo bisha toddoba tahay waxaan halkan ku nimi wafdi ka socda xubno ka kooban guddida koridoorka amba marinka Berbera Wajaale. Waxay xubno ka mid yihiin wasiirka ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska, anigoo wasiirka maaliyadda, xubno iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo maareeyaha hay-adda tayada iyo hay-addan credit mark la yidhaahdo oo runtii ah hay-adda inaga saacidaysa xagga dhismaha la yidhaahdo credit mark, xubin ka tirsan amba wakiilkooda u jooga Soomaaliland. Ujeeddada aanu nimi waxay ahayd inaanu maamulka gobolka iyo ka degmadaba xog isweydaarsanno ku saabsan waxyaabaha looga baahan yahay in la qabyo tiro ku xidhan gobolka iyo maxaa idhaahday. Waa Siciid Nuux Kibaar Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada xuduudeedka degmada Wajaale.